مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيح عبدي مركي ومرتقات رسمية كهلي مدحوينها جيني كوناكري ألفا غوندي سعودال كانو حوغوك اعتمي دالك جيني كوناكري سعودال كان مدحوينها جمهوريه سومالي لان ايا كورو قادي دونا حريرك سومالي لان اي لالا هيد دالك كويالا قلبيتك قارد افريكا وحانا سفر كان مدحوينها جمهوريه سومالي لان ووغو انبابا حيد دالك جيني كوناكري او قادن دونا مددور مال موضة وحنا السعودال كان مدحونا جمهورية سوماليلان كو هليني وسيركا أرمها الدبدة اي جمهورية سوماليلان بروفيسر ياسين حاج محمود حير فرطون وسيركا ورمرين تمالية دكتر سعد علي شري وسيركا ورمرين تعافماتك عمر علي بده اي ارقيق قاركا اي وضا هادلة سوماليلان اي سوماليا او قابسة جمهورية سوماليلان دكتر مرو ابن آدن اسماعيل sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland professor yasiin haaji maxamuud xiir faraton waxaan halkan maanta idin ka baahinayaa oo umada reer Soomaaliland aan filayaa iyo caalamka inaad baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmi ah ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka iyo xubin ka mid ah xubnaha waxaa ixtiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah adna professor adna waa wada garanaysaan yaa u baxaya waddankaas casuumad ayuu ka helay madaxweynaha dalkaas waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaag ee ka dhexeeya intaas uma laga soo wada hadlayaa insha allahu labada maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in waftigu halkan uu ku soo guriyo noqdo saddex maalmood kadib وانا سفر كي كواد اي مدحوناها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وو كعتمو ودامدو كويا لقلبيتك قارد افريكا